كسر وهذا صاحب البرنامج وأنا كويجد وأنه معامل قرصودي ويدور الفدرال كله وضو إسرائيل يلا بشر كضاد وإسرائيل ويمدنها كنيسو إن دول مرتهود الصومالية مدنا أي هوش هذا إسكسي وضن دونتو الصومالية أي هودي ذا كحيرتي شركة أركيا إسرائيل إيرلاينز كدب أقونسيجي إسرائيل سيسي سوماليلاند تاسو هالسكلين دونتا خدكي الدولة داس أمري لهاي دالكا تايلاند وإسرائيل uga xiran yihiin dana ganacsi isla markaana ay dad badan oo ka tirsan dalxiis ku tagaan sida imka ku waramayso warbaahinta maxalliga ah ee Israel qaarkeed khaasatan Ynet News iyo Times of Israel Arkiya ayaa waxa itibaaxday in qorshe qayb ka ah hanaanada caalamiga ah ee lagu codsado ruqsadaha lagu dulmaro dalalka ay codsi weydiisteen dowladda federaalka Soomaaliya balse aan ilaa imika la siinin shatiga ku dulmari lahaayeen dalka Soomaaliya xilli ruqsadii hore ay ka dhacayso dhamaadka bishan Janaayo ay jirto in shirkadda calansidaha ah ee lagu magacaabo El Al oo isaami badan ku leedahay isla dowladda Israel ay wali sii wado inay dulmarto hawada Soomaaliya maadaama ay iyadu ruqsad haysato taasoo aan dhacaynin ilaa bisha 3 ee Maarso ee sanadkan walow la sheegay inay wajihi karto isla caqabada imika qabsatay shirkaddan kale ee Arkiya marka ay ruqsadeedu dhacdo walow iyadu uga duwan tahay in ay haysato ruqsad sanadle ah halka Arkiya ay ruqsadeeda bilbil u dalbato yalka dowladda federaalka Soomaaliya marna hore uma sheegin inay ruqsado siisay diyaaradaha rayidka ah ee Israel ruqsadan aanay helin Arkiya aan yacni loo cusboonaysiinin ayaa waxa wax laga saaray aqoonsiga Israel siisay maamulka Somaliland taasoo dowladda federaalka Soomaaliya si weyn uga soo horjeesatay iyadoo sheegtay in Somaliland ay tahay qayb ka tirsan dalka Soomaaliya bayaan ka soo baxay shirkadda diyaaradaha Arkiya ayaa sidoo kale lagu sheegay in arrintan u gudbiyeen xukuumadda Israel khaasatan hay'adda duulimaadyada rayidka ah ee Civil Aviation Authority iyo wasaaradda dibadeedka Israel iyadoo sheegtay in ay arrinta iyaga si buuxda uga la shaqeynayso imika haddii aynaan ruqsadda helin bilowga bisha Febraayo shirkaddu waxay qaadi doontaa wadiiqooyin bidaal ah iyadoo waxba laga bedelaynin jadwaladii duulimaadyada isla markaana aan arrintu saameyn doonin rakaabka ay bayaanka ku tiri Arkiya arrintan ayaa samicno weyn ku fadhida waayo waxay muujinaysaa in Israel walow ay sheegto in ay aqoonsatay Somaliland ay misna wali maamulka Somaliland ula dhaqmayso sida gobol ka tirsan Soomaaliya tusaale ugu weynina waa in wasiir dibadeedka Israel ee Gideon Saar uu bari dhaweyd qaab tahriib oo kala ah ku tagay magaalada Hargeysa oo uu habeen dhaxay isagoo sii maray Addis Ababa oo uu hal habeen ku hoyday walibana saarna dayuurad ijaar ah oo transponderka dansatay markii ay u soo dhawaatay hawada Soomaaliya sidoo kale warqaadka Israel Hayom ayaa isna qoray jiritaanka dad Israa'iiliyiin ah oo doonayay inay booqdaan Somaliland oo ka joogay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya u diiday dalku galkii Soomaaliya Maxamed Xaaji hadal Sam TV